استعمالك تليفون كان مكفي كرتي سامينتو او كيلان كرو بدقبك مسكحدادا حريرك نقلا دخي تليفونada casriga aya xoogeysanaayo waxayna qayb ka noqdeen nolosheena mid xusida mudan ayaa ah inuu fudeeyo nolol maalmeedka wada xariirkeena iyo la socodka xaaladaha adduunka balse qaar inaga mid ah waqti badan ayay ku bixiyaan tileefanka mid isweediinta mudan ayaa ah miyuu bedelay habka ay u shaqeeyso maskaxdeena tiro kobre waa laga aruuriyay dadweynaha mareykanka ayaa soo bandhigay in dadku waaweyn ee mareykanka ay fiiriyaan tileefanadooda 40 daqiiqo hal mar maalintiina celcelis ahaan 344 jeer khubarada ayaa sheegay intaas ay keenayso in maskaxda qabatinta tileefanka oo mar walba ay kugu dhiirigeliso inaad soo qaado tileefanka si aad u isticmaasho xitaa waxaa suuragal mararka qaar adigoo isdhahaayo aqri fariimaha lagu soo diray ama eegolaha kale ee ka socda baraha bulshada inaad saacado badan ku qaadato tileefankaaga adigoon u maleeyo 5 daqiiqo xataa inaysan kaaga bixin dhaqaatiirtu waxay ka digayaan in qabatinka tileefanka uu yeelan karo cawaaqib aad u xun oo ah inuu dhibaato u geysan karo badqabka maskaxdaada cilmi baaris lagu eegay 41 warbixin kuwaas oo lagu baaray caafimaadka 42,000 dhalinyaro ah iyadoo laga baaray dhibaatada ka dhalata isticmaalka tileefanada casriga ah 23,000 ayaa la ogaaday inuu keenay isbeddel dabeecadeed oo si joogto ah u soo noqnoqda sida walwal la xiriira in ay umruun tileefankooda laga qaado mise ay cilad ku timaado oo ay isticmaali waayaan walwalkaasna wuxuu dhalinta kor istaaga waxyaabihi kale oo ay naftooda u qaban lahaayeen waa macquul inay kuu adagtahay inaad ka takhaluso tileefankaaga weliba adigu cabasho ka muujinaya waqtiga badan aad ku bixiso marka ay ku tiirsanaanteena tileefanka karorto si la mid ah saameynta maskaxdeena uu ku yeelanayo ayaa badanayso si aad uga maaranto rogrogidan macna darada ah waqti gaaban tileefankaaga dami amaba guriga uga tag kadibna isku day inaad tartiib tartiib u kordhiso muddada sugitaanka haddii aad qabatinto arrimahan waxaa la rajeynayaa inaad ka badbaadi doonto inuu ku dhibaateeyo tileefankaaga